بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. saacado badan iyo maalin dheer oo shaqo ayaa la soo maray. khudbad dheer waqti la jeediyo laguma jiro, laakiin waxaan doonayaa halkan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. marka koowaad waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya intii i dooratay iyo intaan in dooraninba dulqaadka ay muujiyeen waqtigii adkaa ee ay socotay doorashada. waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay ilaa iyo intii la dhisay ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida ah u daadihiyey doorashooyinka iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. waxaan doonayaa sidoo kale inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda moralka ah. waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. waxaan qirayaa waxa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahab uga qornaan doonaan. waxaan sidoo kale iyo si lamid ah si weyn aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yiraahdo. waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa. dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen. inta ka dhiman sii wada. waxaanan shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad gebigiis ka hana qaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamka ahayd oo maanta bilaabatay. waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegay, haatanna uu noo bilowday beej cusub. beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. sidii kuwii horoo kale waxaan rajaynayaa wax ugu fiican inay ku qormaan. mar kale iyo mar kale waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.